madaxa deegaanka ee dhawaan la soo doortay degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay fadhigoodii u horeeyay ku doorteen Maayar iyo Maayar ku xigeen ay degmadaasi yeelan doonto waxana Maayarka degmadaasi loo doortay Maayarkii hore ee degmadaasi Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye halka Maayar ku xigeenna loo doortay isla Maayar ku xigeenkii hore degmadaasi Cabdi Artan Haaji Abukar xaflada lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Sheekh ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta qaranka iyo barasaabka cusub ee gobolka Saaxil iyo waliba gudoomiyaha iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Saaxil waxana xafladaasi ugu horeyn furay oo daadihinayayna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Nuur Arraale Duur salaamaya shacabka sharafta ee Raad Sheekh shacabkaygii dadkaygii labadan mas'uul ee maanta ay ku dhawaaqeen golaha deegaanka ee degmada Sheekh inani Maayar iyo Maayar ku xigeen u doorteen ayaa ah kuwii iyagu hore u soo ahaa Maayarka iyo Maayar ku xigeenka degmadaasi iyagoo ka soo kala baxay xisbiga kulmiye iyo urur siyaasadeedka wadani Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel magaalada Berbera.